السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا ونعكسن ده وضيال كسر دواد برنامج شيء وحبر الشدة تلفزيون كقرية تمريد السمالة برنامج كندا وضيال وحنا كسر قادني أرديد الدرس كسر لحية لباتنك تشون أرديد نوح صف كهرة صباح نمدي ساك كلا قريب قلي شيخ عبد الرحمن خديب قدوميها وحبر الشدة قبل كم رادي تشه معامل كأي معلمين تدرس كاسي أرديد وح على قلها ده تربية ونعكسن يوم مادي قاعد يدقن يان إن أي قرآن كنا كنت دالان سيدي أي أبران لهايان آخر سكيسة إن مدونا أيون نقول لهايان قار مساجد ذا كحران هبلوهنا أيون نقول لهايان قار قريق إيه وحبرشة دا ودحية برنامج كينا ساسي أيو كب بلامي داوشة ونكسر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا فوجد عبدا قال ذلك ما كنا نبغ فارتدا على آثارهما قصصا فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا إن آدي يا آد أيا وحاني دين كودي رجلين يا أرضي دسرية تكسي اللي حلاتك تشون إنا موجسان أنشحي يا أخلاق دي اللي نوي قاني إن إنت أكدب حفلة دان بقران إبلان شرفت له أيا نتكسر دوين يا دمانتين وما نكعين إنا عن هذا البدن ما انتقلو way nisku dambayn doona hadii Alla yiraahdo laakiin waxa weeyaan madaxda iyo martida ayaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo imika waxaan ku soo dhaweynaya inay gudoomiyaha gobolka gudoomiyaha waxbarashada wasaaradda waxbarashada iyo saynis waalidiin ducaynaa horta idinka waalid la sii dardaarmayna waxay noo hadhay waa bilo waxay noo hadhay waa maxay waa bilo bilaha waxaan doonayna dadaashaan oo aad waxbarashadiina ka adkaataan waxaan inaga target ino aha kolka horeba in isku ogeyn akhlaaqda ilmo hadaanu akhlaaq lahayn waxbarasho yeelan maayo hadduu yeeshana waxbarashadiisu midho ma leh waxa waxaan ku dadaarmaynaa inaad akhlaaqda ilaalisaan waxa tiin u bixin maanta iyo madaxdii bari toole waxa inoo ballana in la xisaalada wadanka iyo dadkiina aad ka qabtaan ay noqoto la xisaalada jirta oo muuqata ilaa u tudhaan ilmaha yar caawisaan qofka waayeelka caawisaan idinku is caawisaan si sharaf iyo ixtiraam iyo wanaag aad ku socotaan ilmuhu haddaanu akhlaaq lahayn faa'iido ma leh marka qorsheynu waa kii ahaa akhlaaqda nadaafadda waxbarasho marka akhlaaqdu waanay noo hidiya dhaqan wax weyn kitaabkeenna aan abraya nabigeenna aan abri calayhi salaatu wasalaam dadkeenna mas-uuliyiinteenna oo dhan baana abraysa wax weyaan ilmuhu waa inuu akhlaaqdiisa ilaaliyo number one waa inaad la xisaalada waddanka aad ku dabaqdo akhlaaqdaada adoo ilmaha yar u naxariisanaya oo qofka weyn u naxariisanaya oo ka qaldan qabanaya waxa laydinka baahan yahay waxa tiin maanta u bixii waddanka iyo madaxdii baritoole marka waxa weeyaan waa inaad la xisaalo yeelataan waddaniyad ah oo dhab ah ayaa laydinka doonayaa waxaa kaloo jirta iskuuladu way tartamaan oo iskuul iskuul baa loo tartamaa kalaas kalaas baa loo tartamaa degmad degmaa loo tartamaa gobol gobol baa loo tartamaa maxaa lagu tartamayaa cilmiga waxbarasho waxaan idinka rabnaa sidii laydinku yaqaanay lix iyo labaatanka juun inaad ku dadaashaan akhlaaqda
وحبرشدة نلافدة تاسع يدور بلنا قبل هاي نقطتين إذا كان هذا يروح قولي عن لونه يا هذا رأيي قاعدين واحد تاعي هذا تقبل تاعي إذا تبغى هذا كا قاعدين واحد ويان قوريكا إسكولكا قوريكا إسكولكا ما حد وجه هذا كا وتقرأ سماه ملنا يا إذا كورا لم يباتين قرارا فورد دوبالا يدرسا سامو شيئا يا إنما لا وحويا نبدين وامحي إسكولكا قوريكا إسكولكا إذا تبغى هذا إسكولكا قوريكا إسكولكا قوريكا وحويا محن وجه ذا الموه إن عرم نقول يا رسول يقف بلها ورجيسته وحلو بعيا الحافظ أو أبحاك على النفط على إراشته أو العلم على إراشته أو الودك على إراشته أو أبحاك على الشرف على إراشته أو الوالد كان مجيش على إراشته ساسا إنه برنا هذا كبدن مايو وحمدون يا إما تاني الحسدين كقعدان مركا أريا قد ما سنتهين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يمكن أن تكسر وين يا شيخ عبد الرحمن قال الله تعالى ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين وقال النبي صلى الله عليه وسلم نصرت بالشباب إله بين أمهاتنا إنا إن كل ميي واقا واقا بريي إنا قو إستقيسنا إنا أو إستلمامينا أو إسبرارو تيرينا معلمين تا إيه مامولها إيه إسكولكا إنتو با آدياد بأيو مهتيهين سيدا إيه هاوشا نغسو شقيين سيدا إنو لصو عنو وحاي إنو إسكوون نمينا إنو إسبرارو تينو وچيدة ساكا اللي إسكوو يمي وإن اللي إسبرارو تيو أو وح ليسو شاقو أو قفو اللي بحالكا أو كالتاقو إساقو أو إيمانكي سكرني إلهي بالآدم بوين نقد جاي مخلوقات كيو أبوري مخلوقات كيو فضل كبلن لبا إلهي كارد جاي هذانا إلهي مسلم بو كارد جاي هذانا إلهي سبحانه وتعالى هو كارد جاي صاحب الإيمان صباح والبا واحد جانا يا وصوك الله يا محل لقى الدنيا هذا أرض جا محل لقى الدنيا أرض جا واحد لقى الربا مركو جوه الرئيسين وطلب ياشو أو معلن كيسة أو حد جا يو طلب وياشو هذانو طلب لهين جيت كا قاري مايو وإحنا فائد مايو نبي دن أو نبي موسى عليه السلام أي الله دري وحال الله دري خضر عليه السلام أي الله دري وحال يعرض أو تقو الكاسو تقو عرض أو تق مركا سيدة يوسف عدي أي تقي سؤاش يقوه الرئيسي ويدي وحي نقطي قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا ما كن راعي كري يا أبوي سي إلهي وحاو كبري أضو حي قبرته ما كن راعي كري مورن نبي موسى اللي إله برشب ونكسن وهو ذا صعنا وان كويمي هل كان كواب بلابن وحو كبلابي ما كن راعي كري سي إلهي وحو كبري أضو حي قبرته واللفتي قال لك دونينو استعماله أرضيقو معلق هو استعماله احترامك إيو إيو وناك ماشي يالا وحل الدنيا إنا يصوب حان تشيل آذي آذو قيمة بضن ودين تعلاقات لله ماذا حوين الدين تعلاقاتك لله إني هلك كصوب حلال الدنيا إسكول كان لحي لباتك تشون إنو كصوب حو إنا وناك سنو أهل الدين إني كصوب حضو إنا ووسير نقن دونا إنو كصوب حو بأد وناك سمرك اللي هلو داد وناك سمع كصوب حا وانا اكفر بضان باي اذا كان مغضى لكن وحال الدنيا انا انو قيام كا اسكاد اسنو بقانكا يا اخلاق دا يا واناك جاينا اسكاد اسنو ادو قفكو ايمان كيسا اسكاد اسي وايو او سلادها كود دالي وايو او والدك او رولان وايو او معلمين تا او احترامي وايو وحا هدو صوبح الدونتا ومات سيكا لو فكرتا نم معلنا بري لويد نوشيكا يوحيلي كوح باي غهور تيمي عنيقو معلنا gordan baayan meel marayay dabeedna way ugu soo laabeen buu yiri mar alla markii shawaa tuugba mar alla markii aan intaa in leegu jirsanay ayaa mid war waa macallinkii ka daaya waa macallinkii yaa la baarnay waa macallinkii ka daaya dabeedna horta arintii sabay noqoto macallimadu waa ku badbaaday buu yiri laakiin waa sigtay oo waa lay baaran gaalo toor laba lay gelin gaari
ragga sidaa sameeynaa waa ragii ardaynimada soo maray weeye oo gartay inuu macallinkoodi ahaa waxa weeye waxa la doonayaa inaynu macallimiintana ixtiraamno waalidkana ixtiraamno waalidka qof walow isweydiiyo ilaa berrito la waalidkaad ka mid noqon doontaa hooyaad noqon doontaa aabbaad noqon doontaa berritoole aabbaad noqon oo hooyaad noqon haddii aad berritoole hooyo noqoto oo aabba noqoto sidaad maanta waalidkaaga kula dhaqanto unbaa berritoole adigana lagula dhaqmi doonaa hooyada ma maqashaa mushkiladaha maanta soo biiray waxaa ka mid ah bahalkan mobaylka la yidhaaho waxaa laga yaabaa inantu inaanay aabbaheedba aragba laba cisho ama saddex cisho ama wiigba aanay arag waayo mar alla markuu isaguna waa maqan yahay markuu yimaadana u tegi mayso ama inankuba u tegi maayo aabbihiiye wuxuu ku mashquulsan yahay bahalkan mobaylka la yidhahbu ku mashquulsan yahay halkuu soo salaami lahaa aabba iska war noolan lahaa la fadhiisan lahaa la tashan lahaa halkuu wax marinaya u sheegi lahaa isagoo guri ay wada joogaan baanu uba tegaynoo ka warahaynba hadduu u yeedhana waxaa laga yaabaa inaanu maaragtay aan u iman horta haddaad doonayso beritoole inaad waalid baad noqon doontaaye haddaad maanta waalidkaaga ku madax adkaato oo aabbaha ku madax adkaato oo hooyadaa ku madax adkaato berritoole caruurtaadu way kugu madax adkaan doonaan inala soco haddaad tidhaaho hooyo ood markiiba aad qof wanaagsan oo naxariis badan tahay berritoole adiguna caruurtaada ayaa ku naxariis ayaa waayo kamaatadiinu tudaan marka waalidka inaynu ixtiraamno ayaa la doonayaa oo mujtamac aynu ku dhex jirno ixtiraamno oo qof waliba halka wanaaggu kaga soo beegan yahay u ilaaliyo waddanka inaan aaminaan la doonayaa waxba ina yaroo isku soo sawiray guri aanu lahayn oo dibadda jooga waxbaha atala saaran waa beentii weeye guri dheer buu isku soo sawiray markaasuu leeyahay halkaasaan joogaayo waa ka baxay oo welima aaggii baad joogtaa adugu ama meelihii baad joogtaa waan iskaga soo dhaqaaq halkaasaan taaganahay waa beentii su-aal baan idin weydiinayaa ninka maanta waddankan aynu joogno ugu lacagta badan leh ama dadka lacagta haystaayi ma dadkii waddanka aaminay baa kowdhaha mise waa dadkii waddanka ka tahriibay ee ka tegey haddaad su-aashaa isweydiiso maanta dadka lacagta haystaay waa dadkii waddanka aaminay maaha dadkii waddanka ka tegey dadkii waddanka aaminay baa maanta ilaahay wax siiyey waddankaaga aamin nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu ka sii baxayay magaalada makee laga saaray intuu sidaa u eegay buu yidhi makaay waan ku jecelahay haddaan layga kaa saari lahaynna kaamaan baxeen buu yidhi ee waa layga kaa saaray markaa wuu jeclaa maka inuu ka baxo ma jeclayn laakiin waa laga saaray nebiga sala allahu calayhi wasalam markaa waddankaaga jeclow oo waalidkaaga jeclow oo shaqa way iska iman wax badan oo tabaysaa way hagaagaysaa maanta dhalinyaradu mushkiladda waxa weeye dalabka haddaanu u fulin aabbihii inantu waxay leedahay aabba aniga iphone maxaa laygu iibin waayey inanta heblaaya iphone bay haysataay aniga maxaa cidla ay dhigay markaasi aabbaheed ku qaylinaysaa waxa laga yaabaa aabbaheedna masaarifdiiba inaanu hayn ma garatay inankuna wuxuu leeyahay maxaa dukaan laygu iibin waayey gaadhigii dukaanka ahaa aan wadwate waa taasoo caruurtii nimadii oo dhan baa loo iibiyey isnaalkaasuu ka xanaaqsan yahay xaafad kala socota ayaa ka bilaabantay dabeedna inantii gaar bay u caroonaysaa inanku gaar buu u caroonayaa hooyadu gaar bay u caroonaysaa waxay leedahay hooyadu waxay leedahay maxay kuu fahmi waayeen islaam weyn baad noqotay iminkee maxay kugu khidmayn waayeen kaaga warhayn waayeen odayguna gaar buu u xaraaqayaa wuxuu leeyahay caruurtaadu maxay kuu fahmi leedahay dabeedna xaafaddii waxaa ka soo baxay mabda' la yidhaaho iska daa laysuba joojin maayey laysu joojin maayo inantu waxay leedahay laysu joojin maayo inanku wuxuu leeyahay laysu joojin maayo ummad kala socotaa soo baxday laakiin dadku hadday diin cilaaqaad la yeeshaan oo qur-aanka cilaaqaad la yeeshaan oo acmaasha cilaaqaad la yeeshaan oo guryaha markaynu tagno laba xadiis saddex xadiis baa la doonayaa ilaa secondary baad dhigataan oo dugsi salaad dhigataan tarbiyadii baad soo dhigateen mar alla markaad guriga tagtaan inaad maaragtay la fadhiisataan ayaa la doonayaayo waalidiinta aad laba xadiis saddex xadiis afar xadiis u akhridaan oo qur-aanka ka saxdaan oo aayaadka qur-aanka aad maaragtay ka saxdaan oo salaadii ka saxdaan baa la doonayaa lama rabo inan intay secondary iyadoo maraysa weligeed aan faatixa hooyadeed ka sixin looma baahna sidaa daraaddeed waxaynu ku dadaalaynaa inaad istoosiso oo dhaqan ahaan isu toosiso oo xoolmaan nidaam ahaan isu toosiso haddii kale markaad halkaa ka baxdo albaabo kalaa kuu bilaabmaya dabeedna waxaa lagu odhanayaa kaale halkan qafladan ka qayb gal kaale balwaddan ka qayb gal kaale sidaa yeel albaabo kalaa lagugu furayaa haddaad laakiin masaajidada cilaaqaad la yeelato oo masaajidada fadhiisato oo aad qur-aanka dhigato oo diinta barato lagu dhaqaajin kari maayo waayo labadii baad isku haysaa
ما دقينا واد برتوا كاسو سكنت ريجي بعياسي لما ينسى دين تينا وصول لقته قرآن كينا وصول لقته لا بد أسأل إسلام شيء هديك ليش أو معها عالمكو حتى دميركو دميرو وحيلين قاتير بيلين دم ذا نه وحلاق قري معركة كني بو قري وحلو بابا دمير سين كني كاوسي يا بلي فانسي واحد يلي سابول توم بات كوري ليش كنين كا مركات كنين كا توم بكوري دو أياد أفكو جلين ليش أيو قال جو قبلا يايو مركات أفكو جلسات كو أفوف يسابول dabeena dabeer kii muu soo qabtay kiniinkii buu ku riday alaabtii buu sameeyay waa loo qabtay ku afuuf buu siiliyo dabeerki baa isaga ku soo afuufay dabeena dabeerki baa laqsiyay kiniinki deeka wara sheeydaanka adiga kiniinka aad ku laqsiyo oo salaada subax aad ku ikar weeydo oo kiniinka qabyaalada ku laqsiyo oo kiniinka wareerka ku laqsiyo waxa weeye waxa soo dhan inaad ka guurto ayaa la doonaya salaad la'aan aan lagu iman salaad la'aan inaan lagu iman oo sheeydaanku aanu ku gujinin oo aanu sheeydaanku meelo farabadan oo kala ku saarin ayaa la doonaya sida daraadeed waxaan ku soo gabagabeynaya noloshaada diinta ilaaqad la yeelo marka meeshan ka rawaxdo meesha tagaysa ay han noqdo masajidka han noqdo quraanka oo barato han noqdo ila jaamacadda quraankaaga inaad ka tagto maaha quraanku maaha wax mar hore inta la soo maray laga tagay maaha diinta ala ku noolanaya haddii qabriga gasho maxaa lagu weydiinaya haddii qabr gasho maxaa lagu weydiinaya saddexda su'aalood oo qabriga lagu weydiinayo waxa weeye diinta haddii aad ka soo shaqeyso ma fahmisaa marka qabriga meeshaas inaad ku badbaadaan la doonaya ninka caalimka ayna waa ninka saddexda su'aalood oo qabriga ka jawaaba sidaa daraadeed diintiga oo lugaynaysa ayaa albaab garaacday waa tusaale diinti oo socoto luga ayaa albaab garaacday guri way ku baydhay waxa tii guriga ku baydhay dabeedna markii ay ku baydhay waa la furay odaygii baa ka furay markaas waxay ku tiri diintiiba ku tiri diintiiba lahay guriga weyn ee idin muuqday qurux badan leeyad leedihiin ayaan doonayaa inaad qoliga dajisaan dabadeedna odaygu wuxuu yiri arintaas way fiican tahay laakiin de meesha waa la ila haystaa hablihii iyo inamadii hablihii iyo inamadii aan maaragtay la kulmo oo aan u sheegay bal horta uu yarkaadiya dabada hablihii iyo inamadii iyo hooyadii isku yeedhay wuxuu yiri diintiiba maanta halkan taagan waa la isoo xare diintii oo luga ayaa leh isoo xareeya oo guriga igu soo xareeya maanta inoogu dhowday diinta ma soo xareynaa buu odaygu weydiiyey islaantii waxay tiri horta inaan degdegine inamada iyo hablaha weydiino hablaha lagu horeeyo waxa la yidhi aabba ma soo xareynaa buu yidhi aabbahood baa yidhi ma soo xareynaa diinta hablihii waxay yidhaha diinta waa fiican tahay laakiin mushkilad bay leedahay hoor imikay leedahay been ha sheegina oo xijaab la'aan ha bixina oo niqaabka xidha adayg bay diintu wadataaye aabba diintu way fiican tahaye dee heesa dhegaysinay leedahay oo timaha habaneeninay leedahay oo is-ilaaliyay leedahay dee diintu saasayna leedahaye awaamirta faraha badan leh ma qaadan karo weli waanu yaryarnahaye diintu nookaadi aabba inamadu haddana u jeesto wuxuu yihi ka waran inamadiina waxay yidhahan aabba diintu way fiican tahay laakiin imikay salaada subax noo kicinaysa iyagana salaada subax baa ku adag boogta imika odhanaysa ka kaca salaada subax ayay noo kicinaysaayo markaasay leedahay sidaa yeeloo awaamir bay keenaysaayo dee kama seexan kari mayna diinta aabo noo yarkaadi weli halka maynaan gaadhin oo gurigii imika diintii waa laga diiday maya diinta imika diyaaru ma nihin dabeedna wuu soo noqdo wuxuu ku yidhi diinay gurigayga lagaa diid hablihiina saasay yidhaheen inamadiina saasay yidhaaheen laakiin meel lagaa ogolayaan ku garanayaa inamadi siduu u soo waday buu masaajkii geeyey albaabkii buu garaacay maadinkii iyo imaamkii baa loo yeedhay bar maadinkii ma tahaa imaamkii ma tahaa yaadeer waa maxay diinta suuqa wareegaysaa diinta idinkaa laydinku ogaayay diinta halkaa dhiga wakaas diinay halkaasa lagaa ogolay halkaa joog masaajidka joog markuu kasii socday buu ku yidhi diinay waad fiican tahay saddex maalmood kaa maarmi maayo waan kuu iman doonaa laakiin inta kale halkaasaad joogaysaa maalintaan xanuunsado ee dhakhaatiirtu iga quusato maalintaan waan kuu baahanahay dhakhtarka imika waa diinta waa lagu dambaysiya lagu horeysiyo sida asalkaana waxa weeye in diinta lagu horeysiyo oo qofka qur-aanka lagu akhriyo diinay maalintaan xanuunsadee laga quusto waan kuu baahanahayo marka dambe la yaa war qur-aanka ma lagu akhriyo horta inanka xanuunsanaya qur-aan ma lagu akhriyay meel laguma akhriyo ha lagu akhriyo maalintaa waan kuu baahanahay waan kuu imanayaa maalintaa wax guursanayana waan kuu baahanahay haddii kale inankaygaa la caayi doonaa waan kuu imanayaa maalintaana maalinta dhaxalka inta yaraan kala qaybsanaynana ee odaygu dhin aabba dhinto eenu kala qaybsanayno maalintaana waan kuu imanayaa
mid taariikh salaad oo salaad bentu kan baaranay maalinta marka dhalka la qaybinayo adeer shariicaha fadhiyaanu noo kala qaybi wax iyaga halkaas halkaas uu isagu taagan yahay saddex maalmood oo uu imanaya laakiin inta kale fasaxbaatay diinti maanta masajidka ayay taala waxa laga yaabaa in qofku markuu masajidka joogo inuu ilaaliyo laakiin inta kale wuxuu doona sameeyo sida daraadeed waxaan ku soo gabagabeynayaa war qof walow diinta inta ay isu jirto aad diinta inta aad u jirto ayaa gargaarka Ilaahay baa kugu jira haday diintu kula weynaato dal ahaan ummad ahaan dowlad ahaan inta diintu ino jirto ayaa gargaarka Ilaahay ino jira hadaanu rabno inaynu maaragtay in gargaarka Ilaahay inaynu helo waa inaynu maaragtay diinta kor u qaadno oo jacaylka diinta kor u qaadno oo Nabiga Cali (sallallahu calayhi wasallam) aynu ku dayarno oo dumarku habluhu ay saxaabiyadki ku daydaan innamaduna asxaabta ay ku daydaan baa la doonaya oo noloshoodu nolol diimeed noqoto gabadh baa Nabiga u timi rasuulka Ilaahayow waan suuxaa Ilaahay waxa ii baridaa inuu Ilaahay xanuunka iga dulqaado bay ku weydiisatay Nabiga Cali (sallallahu calayhi wasallam) markaa rasuulka Cali (sallallahu calayhi wasallam) su'aashaasi weydiisay markaasa waa rasuulku wuxuu ku yidhi waa sax waa ku duceyno waa laga dulqaadi ama waa sabri oo jannada yeelanaysa labadaa isku helimaysid haddaad rabto inaad meel gaadho waxa weeye haddaad sabirtana jannada heli haddii kale loo ku duceyn yaa rasuulullah ma waan sabriye jannadaan doonayay laakiin mushkilad bay haysatee markaan suuxo ayaa awradu iga faydantahay Ilaahay waxa ii baridaa inaan awradu iga faydmin Ilaahay ii bari marka nabigu wuu duceeyay baa la yiraahaa gabadhaasi waxay ka fikiraysaa iyadoo suuxsan inaan awradeeda iyo jirkeeda la arag war waxa la doonayaa jaarkaaga inaad ka warhaysaa la doonayaa oo jaarka ilaaliso oo dadka waaweyn ixtiraamto oo wadada nin dhan baa wuxuu ku galay laan uu timi laan uu ka jaray wadada dadka muslimiinta dhibi jirtay ayuu wadada ka gooyay sidaas uu Ilaahay jannada ku siiyay jannuu ku galay arrinta aaduguna inaad maaragtay wadada ilaalisa la doonayaa oo ijtimaaciyadda ilaaliso oo dadka waaweyn ixtiraamto oo qof uu qof ka weyn ixtiraamto oo aad wadada ilaaliso oo dhaqanka ilaaliso oo qiyamka ilaaliso oo markaa bulshadaysa jecel oo kala dambaysa oo bilaafowdaa ay halkaa ka soo baxdo oo maamulka aad ixtiraamto oo macallimiinta ixtiraamto oo goobta ixtiraamto siyaasad ku badbaadaysa qur-aankana maalintii saddex arrimood baa lagaa doonayaa maalintii inaad qur-aanka akhrido kitaabka kala bixi ina alladhiina yatluuna kitaaba allah wa aqaamu as-salaa wa anfaquu mima razaqnaahum siran wa calaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur ayaa ilaahay leeyahay kuwa kitaabka ilaahay akhriya maalintii saddex laa israaci kuwa kitaabka ilaahay akhriya baa ilaahay leeyahay wa aqaamu as-salaa salaadana ooga wa anfaquu mima razaqnaahum siran wa calaaniya wixii aan wax ka siinayna wax ka bixiya infaaq marka lagu leeyahay waxa laysu baad wax ka bixinaysaa nusaacaaga wax ka bixi waxa laga yaabaa inay yaro aan bilaa nusaaci inay kula joogto oo gurigooda aanay waxba ka jirin oo raganimo ku wada hawsha oo inaan waxa kula jooga aan nusaacaba haysan oo subaxdii aan soo quraan laakiin aan laga garanayn aan lagaba aqoonba oo soo dhaashanayo soo hagaajinaya oo la yaa laga fahmin inaad ka warhaysaa la doonaya macallin baa maalin walba wuxuu kara wuxuu la canaanan jiray oo karbaashi jiray wiil yaroo soo habsaama wariya maxaa ku habsaamiyay wariya maxaa ku helay markii dambi hoos wareystay wuxuu ku adeer bal war iyo war maxaa ku habsaamiyay maalin walba markaas uu adeer waxay haysataa mi iman ka yimiyo reer baan la joogaayo reerkan la joogaayo subaxdii maba kacanba sagaalkay kacan anuguna waxaan isiraa quraacda sugo waan habsaama halkaasan ku habsaama buu yidhi markii dambe macallinkii uu la nidaamiyay wuxuu ku yidhi war xabadaada roolida ee koobkaaga shaaha waa taas maalin walba intaada ku dhufo soo kala halkii baa arrintii ku xalilay haddii aan hoos loo wareysan reerkan ninkan aan looba kacaynba ee maalin walba doonaya inuu casharkan halkan laga doonayo subaxdiina aan waxba haysan haddaan la xalilin oo macallinku ila macallinku waa hooyo macallinku waa hooyo weeye waxyaalaha ugu qiimaha badan bay ka mid tahay macallimiintu ay ka mid yihiin ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa xaaladaheenna iyo aakhiradeenna adduunyadeedaba inuu ilaahay noo toosiyo waxbarashada idiin fududeeyo oo wadanka ilaahay noo macaaneeyo ayaan ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala اللهم اجعل اجتماعنا اجتماعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما ولا تجعل فينا شقيا ولا مطرودا ولا محروما تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم قف قصو دباتيسن هلكا فديه دبات الله كدر قادو غودينت لو لي دينت هلا كبخيو مستقبلك انما ذا يا هبلها الله انه هاجاجيو مستقبلك ودا الله هاجاجيو مستقبلك ودا الله هاجاجيو وحي نيسيهن وح كسريا الله سيو قف ولب هلك علين الله كدر قادو waalidku xanuunsanay waalidka Allah u shaafiyo kuwa rasiq ciliiniga ka cabanaya rasiq ciliiniga Allah ka saaro wadanka amnigiisa Allah inoo siyaadiyo Allah inoo siyaadiyo Allah inoo siyaadiyo
وحل وحي مشكلة ذا إنه هو الله إنه جيل عليه قف ولو ما ركال كافرليا إلهي سبحانه وتعالى مريت كيسو محسن الله سيو مريت كيسو محسن الحين الله سيو ساعدني استعجل الإجابة الله كده أقبل كنا أقبل الله كده هذه بعد ما حسنتهن وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوحنا لك السلام يا مولاي يسكوكا لحيلا تكتشون يا معلمين تا الشيخ عبد الرحمن يبدوك وسأرد وحب رشادة واسنهالك وربك التانيين كل واحد يو وانا واحد نولي من الشيخ عبد الرحمن وعلى بقل مبانا دي رحسوسين لها يو إن شاء الله ينال كودة داشان ما دامو مير تيرمك اما كالدوكسيات كي كالباركو نوسو دوي هاي وبشان دبا إن شاء الله رجينينين عبدو دا دالان بانا لكن kasoo jeedin la wadaalkiina atiin bilaabisan cibaadadana aad badisiin ee waqtigaad ilaalinaysiin waqtigaad isku keenaysiin xisaalada ilaalinaysiin inta badan absanka dib ugu haya ardayda wax barashada dib waxa ku haya absanka waxa ardayda lix ila taga ku codsanaya in absanka ino ilaaliyaan oo muddo time ka xisaalada loogu talagalay ay ku yimaadaan toddobada xisaalada ino bilaamaan ardayba arkayseen ka toddobada barkii socday de xisaalada 44 meero toddobada 44 naaysa marka soo do socoto toon ruuxba ku noqonay marka ardayda waxan ka waaninayaa oo ka waleeyahay time ka ino ilaaliya xilliga la imaraayo iskuulka oo waqtigan ilaashada time ku waa muhiim waqtiga ugu muhiimsan waxa qabato waqtiga waan ku diyaasan yahay waxaynu ku farxnaa allahayna la kulmiyo keenna xanuusanaya cudurka allah ka dulqaado keenna wanaagsana allah u siyaadiyo allahayna hanuuniyo oo yaanu ina halaagin wixii xum allahayna ga hayo wax san allahayna garansiyo dhamaantiin حسسكي بينو قلنا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ثانيا أنت نكون كل مدونة برنامج كان برنامج لمدة وحنو دكجت جينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.